السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaan doonayaa inaan wax yar ka soo wado qurux badan oo muhiim ah oo xaafadan imika loo sameeyay. xaafadan ay joognaa waa jigjiga yar gaar ahaan gaafanaha dibadiisa wadadani ka bilaabataa waxay martaa meel aad ugu baahnay. wadooyinka qaar wax loo sameeyaa qurux qaarna waxa u yihiin xaafadaha muhiim iyo halbowli oo xaafado dhan oo kala xidhmaa amba kala xidhnaa ayay isu furaan. marka wadadan ayaa ka mid ah halkaas imika joogtaa ku taagan tahay wadadii weyneed ee maynka ahayd dhinaca galbeed magaalada uga baxsay ee barta kaga dhacaysa oo wada muhiim ah aad loo qurxiyay waxa uu hadhow inuu kaliya in la saaro iyo mareenadii amba diriiskii la dhigo iyadana ay u baahan diriis qurux badan la dhigo. marka maanta wadada ayaa ma insha Allah ay daawasiinaya marka horena muuqaal duuban uma taragay laakiin wadadan quruxda badan markaan arkay ayaan doonay in ay idin kale daawasiyo oo maayarkana kuna nabad maadsan tahay waxaa yeelay wadooyin fara badan oo noocan ah ayay imika dawladdu hoos wada amba ay dhamaystirtay oo dhinac kasta magaalada leh bari koonfur iyo galbeed iyo waqooyiba. marka waxaan leeyahay dadaalka ka socda wadadan imika insha Allah mari doonaa in mariyo in si daawo doono quruxda iyo habka marsan. waa hagaag sidaan idin sheegay waxaan idin doonayaa inaan wadada in daawasiyo. wadadu waa wadada quruxda badan ee muhiimka ah waxay isku xidhaysaa wadada horta waa wadadii xer awr tooska u soo baxasay amba guriga madaxweynaha daba marisay waa laga yaabaa inaad maalin ay daawateen dawladda hoos xadhay ka jaraysa. marka waa wada muhiim ah wadada xer awr kolkay wadada jeer ku raacday xaggan soo tolooda galbeed waxa loo noqon jiray koonfur baa loo noqon jiray oo waxa lagu dhici jiray wadadii weyneyd ayaa la doonan jiray laakiin marka wadadan la helay imika toos ayaad bixi doontaa wadada weynna jaamka ay ka yarayn doontaa wadada guriga madaxweynaha hormartana iyadana waxay ku samayn doontaa in ay ka dhigto macnaha wado aan mashquul badan lahayn. sidoo kale wadadu waxay leedahay biriish aad u qurux badan oo halkaa oo xaafada kala xiri jiray oo isagana imika filayo inuu gaari doono inuu gabagabo ku dhow yahay haddaan la dhammaynba oo ahayd laagta kala xidhayba xaafadaha. marka xaafaduna waa mid ka mid ah xaafadaha ugu quruxda badan magaalada iska wada xumaatay oo wadooyin waa xaafadaha ugu quruxda badan magaalada waad arkaysaan imika halkaa waxa nooga muuqda dabaqadii dhaadheer ee xaafada jigjiga yar hotel Mansoor baa halkaa ka muuqda waxaasoo baabuura ee taagan hadday kamaradu qabanaysa aad arki doontaan waxa weeyaan wixii biriishka xidhay ee wadadan mari lahaa ee biriishku kala xidhay marka kolka imika loo furo waa ay mari doonaan. marka kacaanka wadooyinka caasimadda Hargeysa maadaama tahay magaalo dhismaysay 30 sano dadku ay dhisanayeen guryo laakiin wadooyinkeeda aan sidii caasimadda loogu talagalay aan u dhismin laakiin imika waxa socda dadaal 100% oo dawladdu hoos wado markaad aad ugu fiirsato dhinac kasta magaalada waxa ka socda wado yar oo gaaban oo 2 kiiloomitir to 1 kiiloomitir walow meel qaarkood ka sameeyeen wadooyin dhowr kiiloomitir waa ku hambalyeynana waxa leenahay siyaasadda iyo arrimaha kale ha kaga mashquulina in wadooyinka halka kaga wadaan wadooyinkana waxa wanaagsan marka wadada la sameeyo dadka shaqada kula ayaa garanaya in loo sameeyo biyo mareenada biyaha laga hagaajiyo wadadan la tayeeyo sidoo kalena wadada hareerteeda la qurxiyo oo loo sameeyo dhirtii macnaha qurxin lahayd magaalada bilicda u sameyn lahayd oo sidoo kale wadooyinka yara gaagaaban ay xaafaduhu dhistaan. imika wadada soo daawateen waxaan soo gaadhay laakiin biriishkii iyo biyo mareenkii quruxda badnaa halkii idinka sheegay dusha kolkaa imika halkii biyo mareenkii biriishkiina waa ka wadadu imika saarkaysan waa jaam oo halkan iskuul baa ka soo jeeda caana oo waxaan baabuur sugaysa sidoo kale baabuurtii aan idin sheegay wadada ku leexan jirto oo dhanba halka soo marasa wadaduna wada kasaan sidii muhiimka u tahay waxa ka muuqata iyadoo cusub inta baabuur ee marasa waxa soo baabuur marka wadada ay marayaan wixii galbeed u socday wixii xaafadaha boqol jira ku socday wixii xaafada egas kaantaro ku socday sidoo kalena wadadii boqolkiiba ka dhinaca ka maraso hadii taana la sameyn lahaa waxay noqon lahayd magaaladu inay kala fududaato oo waxaanoo jaam uu ka yaraado. imika wadada guriga madaxweynaha hormarta oo laga yaabo inay jaam badan ahaan jirtay amba taa jeerto wadada waxay noqotay muhiim bay u tahay wadada. marka wadooyinkan wadada waxa tahay wadooyinka muhiimka waa magaalada kala fududin doona marka waxay daawasho wacan kanuu biyo mareenka ay u baahan yihiin wadooyinka intooda badan in loo sameeyo si ay biyo wadada u guubiyaan.